بسم الله الرحمن الرحيم قلب ناكسن وحمانت إنه قب صومي شركة يعني عادي جها أسبوع لها أريمه أمريكا ومانت ده هنا رئيس وزارةها جمهورية الفدرالية مدن محمد حسين روبل أي كسر قب قلنا دمان هذا أمريكا هي طليعة شودة حفيز كم الحوينها هي حفيز رئيس وزارةها وحنا وربحين كده جيستيمش إمرأسه تبغى بنت إذا ماذا قلب كسيدة سيودنيهن iyo horumarka laga soo gaaray wasaaraha wuxuu tifaftir balaana ka dhageystay amniga caasimada iyo howlgalada ka socda gobolada shabeelada hoose iyo shabeelada dhexe oo ah albaabka laga soo gali lahaa magaalada caasimada wasaaraha wuxuu balan qaaday in uu sii wadi doono si dhowna ugu warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeynta ciidamada qalabka sida kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliskaba si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimada wuxuu kala si fiican ugu dhiirigeliyay in shaqadii la soo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in shaqadii la soo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka oo doorashada la gali doono wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida